Soomaalida iyo kumida dadii uga caalamka sidii weyn edeg sida u jahabka koo kumida sawoon kubin waa sida fudud ee linku ganacsada kor arlaadi media iyo booqatay suuqa dahabka ee caasimadda kumildeerka ee koonfurka bada bay dhaba si aan ku kuur gala dhaqdhaqaaqa ku jar meelan Abbas Xasan Mawluud oo in ku badan 10 sano dahabka gadaha bay dhaba oo ah magaaliye dhifi nadar iyo atini ganacsigu oo kala qofisa ku dhirida soona la hadlay arlaadi media oo goobisa ka booqatay Abbas ya sarahin nooyid dahabka ee ku helaw bay dhaba iyo wadamada iyo ku shal kooyaan koomay baleeray jidani amse suudiyaan eraayn misku jidi eraayn koomay baleeray turkish leere koomay baleeray insheeda zangabur dahabka antis badan hoogshay may ba ku kooyay dahabka en hoogshay may ba ku kooyay en dubai ku kooyay dahabka salaamada suuqida caalamiga ee qiimo dahabka bay dhaba yaa koofadii tan ya ku dhakan in qiimaha uu su'aal barqsi uu iska bedelo karo hadda garaamkii may waay 70 ilaa iyo 78 deeri garaamkii waagi hore mise sanad mise bilowinkii hore may balagaday jaray 19 19 ahay madii aad macnaha yaani si dawgalaad ogaato may uleysku ku yadeerta dunyada siisan ogsantin ba hadda dahabku may banagadahay sheegan ku muhiimsan oo macnaha isku keed galo walow amniga bay dhaba isku geeyay hamin ay koolis kalaayo kor abaas sheegay in walwalkan ka badan iyo ku qaban hatuyid qarsoodiga langa dahabkiin sheene intii soo haadi inta kala ma u jiidi taas oo kala madiki dhigda toosaalaan madad erteen hadee lankun hooli aragda hooli iyo qofiyey meey ka dhaxay aragda ka dhaxay toosaawo kiisas oo kala madaas oo kala ku qabsada dawladada an sheegda hadee lankun walaajay isuu balay lankii ka gadisheen la keere sometimes marka madi taas oo kala nu qabsata mise uu ku qabsadaan hadii nu qabsata saasayti oo kala mararka qaar hadii dad qabsata taasi ay dhan adag seelan go baahlahay qowdo macnaha yaani dadta wajahaan mararka qaar ahanas eh ma masha Allah yoono may waay si degan leey lanka shaqee en miil ka samay balata aqabada leeta laakiin ilaa hadii kiis bahay boolis deeri ma in ka dambeyn Abbas iyo ku codsi dawladda koonfur galbeed in ay weydiid maalgashi isoon ku mahadnaqay nabadgelyada ku jirta magaalada dawladda may baqo saday horta aad iyada aan maahsanta dawladda koonfur galbeed maadaama ay nasiida fursad amni taaso uu geeka suxuriyad leh oo ka ganacsadaan geeka hadii fursad macnaha yaani amni in jar lahayna geeka may baq maleey dhalinyaro ka ahaan dadka hadaa baahi jiilka fado inta macnaha yaani walqabsada mu qabsada lahayn marka aad iyada ka amaanay amniga iyo markasta iyo ninfadii hayta alxamdulillaah taasna ilaahay aan ka mahadnaqana intuu sunniin ziyadi hadii may leeyahay amniga macnaheeda security waa is the essential of life marka waa sheyga macnaha yaani muhiimadan ee waa nololo hadii security in jarna is no safe marka ma leeyahay ma bajarow meel goob ganacsi ma bajar lahayn maxamed askawi wartel karlaadi baladka bay dhabaa